wanaagsan idil ahaantiinba kula soo dhawaada barnaamijkeena maawalada dhallaanka oo ka daawataan marka soo booqataan channelkan YouTube ku leenahay ee dhalan koriye toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan sheekada toddobaadkana waxaa la yiraahdaa bilan iyo eedadeed baxsan waa sheeko ku saabsan inan yar hooyadu da'da caruurnimada ku jirta weyday labadeeda waalid waxay isugu biiray agoon iyo rajinimo kuna soo dhawaada sheekada bilan iyo eedadeed baxsan aan ku bilaabo ee waxa la yiri bari hore ayaa waxa jirtay inan yar oo bilan loo oran jiray waxay tu yar oo timadaha leh nolosheedana waxay inta badan caan ka ahayd deegaanka ay ku nooleed waxay ciyaari jirtay kubadda waxaana ahayd ku faraxsan nolosha ay haysato balse muddo kadib waxa dhintay labadeeda waalid hooyadeed iyo aabaheed waxaana la geeyay guri lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah halkaas oo silic iyo darxumo kala kulantay ka gadaal markay labadeeda waalidba dhinteen muddo kadibna waxa maqashay eedadeed oo baxsan la oran jirtay ahaydna gabadh qaniya oo hantile waxay doontay inay soo kaxaysato kadibna hablihii u shaqayn jiray mid kamid ah ayay ku amartay inay u hagaajiso qol yar oo dabaqa ugu sareeyay ee qasrigeeda ku yaalay inanta shaqaalihiina waxay hadda isweydiinaysaa bal waxay kala kulmi karaan inanta yar ee u imanaysa iyo nooca ay noqon doonto bilana gurigeedadeed ayaa timi waxay tuniyad wanaagsan farxad ayay la ooyday oo laabta ayay eedadeed gelisay balse eedadeed uma jixin wax naxariis ma tusin ee jaranjaro dheer oo dabaqa sare ee gurigeeda qabata ayay korsiisay kor ayayna u sii waday iyadoo markii dambena geysay qol yar oo gurigeeda dhakadeeda sare ku yaala waxay ku tidhi kan waa qolkaaga waad aragtaa halkan ayaad seexanaysaa saacadu markii 6 gaadhana waanu cashaynaynaa ee soo dag oo yaan lagu waayin bilanna aad ayay ugu faraxday inkastoo ay arkaysay inay dideed qani tahay haddana hal marna isma weydiinin sababta ay qolkan yar kalideed ugu soo xidhay saacada ayaa 6 galabnimo gaadhay baxsanna miiskii cunada ayay soo fadhiisatay balse bilan ma joogto gabadhii u shaqaynaysay ayay ku tiri meeday bilan markaasay ku tiri ma ogiye ma u yeedha iska dhaafay tiri waxbaha u yeedhine kadibna iyada ayaaba dabaqa sare fuushay qolkii ayay ka soo eegtay oo ay aragtay inay si joogin waxayna u tagtay ninkii waashmaanka ahaa isna waxa uu u tilmaamay halka ay bilan joogto iyada oo guculaynaysa ayay u tagtay way ka soo kaxaysay bilan oo buur dusheed saaran daawanaysana deegaanka dabiiciga ee quruxda badan way soo kaxaysay oo gurigeeda ayay ku soo celisay miiskii cunada ayay soo fadhiisisay iyada oo aan kala hadal wixii dhacay oo dhan joogna u odhan kadibna intii soo agtaagtay ayay ku tidhi ma leedahay oo ma jirtaa ciyaar aad ku ciyaarto oo noloshaada ku farax gelisa bilana waxay ku tidhi haa waxa jira kubad qurux badan oo aniga aabahay isla ciyaari jirnay imkana aan saaxiibaday la ciyaaro qof ayaa hadiyad noogu soo diray ma soo oga qofka uu yahay aabahay markii aan weydiiyay waxa uu yiri wax macna sameyn mayso inaad ogaato cidii noo soo dirtay macnuhu waxa weeye inay adiga ku farax geliso runtina aad ayay farax gelin jirtay taas weeye ciyaartan jeclahay gobolka ayaa dhacay habeenka ayaa madoobaday bilanna waxay ka dhaxwaysaa qolkeedii yara nolosha aabaheed la soo qaadatay ayay xasuusatay iyadoo murugaysanayay tiri aabe allaha ku naxariisto laakiin waan hubaa haddii sidoo kale qol yar oo madow oo dabaqa sare dushiisa ku yaala kelida aad fadhiyi lahayd inaad murugaysnaan lahayd oo aanad xataa nolosha ku faraxsanaateen waxay xasuusanaysaa waqtiyadii wanaagsan ee aabaheed la qaadatay subaxii ayay timi eedadeed ayay ku tiri eedo xali riyo xun ayaan ku riyooday oo anigoo dhintay ayaan riyooday halkay ka sugaysay inay eriya naxariis la ku tiraahdo ayay ku tiri waxay dhimani mad markii hore horta subax wanaagsan ugu tiraahid kadibna way ka dhaqaaqday iyana niyada ayaa jabtay ninkii waashmaanka oo arkay ayaa ooyay qalbi darrada eedadeeda ayuu ka yaabay intuu yimi ayuu ku yiri waan ka xumahay riyada xun ee xalay ku riyootay alla kuma rumeeyo eedadana waa tu qalbi eegagan oo naxariista alla ka dheereeyay aad ayuu ugu qalbi dabcay waqtiga ayaa soconayay maalmuhuna way korayeen bilana nolosha qalafsaneed ee eedadeeda ay iskala qabsatay haddana way koraysaa maalintii waxay ka caawin jirtay casharada iskuulka loo soo siiyo oo way la eegi jirtay mararka qaarna waxay ka
ku adeegsan jirtay inay ku ciyaarto qayb ka mid ah gurigeeda beerta ayay waraabin jirtay iyadoo maalmaha kalena adeegga guriga xataa ka caawin jirtay maalin ayay si lama filaan oo la kulantay nin dhar madow xidhan oo dariiqa kalidii taagan qof naxariis badan bay ahayd oo way la hadashay isna hadalla aysan waxba ka fahmayn ayuu ku yidhi balse si ba'an ayuu u eegay wayna isaga tagtay iyadoon waxba ka fahmin maalin kale ayaa iyadoo eedadeed la socotay isla ninkii ka soo horbaxday maantana way salaantay balse markana waa uu salaamay waana la hadlay hadalla diiran eedadeedna waxay tiri la yaab leh ninkani waa maalqabeen guri weyn leh tan iyo intaan arkayna wuu murugaysan yahay oo kelidii ayaa guri cidlaa degan kalow maxaa ka xun waxaase isaga iyo inanta eedada u tahay ku wada hadlayaan hadda maqli mayso wayse yaabtay maalin dambe ayay gurigii timi iyadoo ay baahiyeysan oo gaajaysan wadaa eedadeed juuquma odhan maalintii xigtay ayay bannaanka u baxday waxayna soo kaxaysatay wiil yar oo gaajaysan agoon iyo rajay ah dariiqana kelidii ku nool balse markan eedadeed baxsan si ba'an ayay u xanaaqday waxay ku tiri maalintii hore ay gaajaysan ayaad ii keentay maantana ilmo yar oo dib jir ah ayaad suuqa iga soo kaxaysay ma waxaad u malaynaysaa dhibaatooyinka iyo xumaanta aad samaynayso oo dhammaynaysan igu fillayn iga tuur ilmahan yar ilmina wuxuu yidhi anigu dib jir mehii agoon ayaan ahay wuuna cararay isagoo ooyaya bilana way ka daba carartay si ay u soo celiso balse waa u niyad jabay oo mar kale ayuu dariiqa isaga laabtay aad ayay uga xumaatay ilmahan yar aan daryeelka haysan subaxii markii waagu baryay iyo iskuulka aaday waxay to caqli badan oo iskuulka laga jecel yahay balse meelaan iskuulka ka fogeyn waxa ugu yimid ninkii ay arki jirtay wuxuuna uga sheekeeyey qisadiisa wuxuu ku yidhi magacaygu waa Buraale dhallinyaranimadeedii hooyada ayaan si ba'an u jeclaa waxaan doonayay inaan guursado balse iyadu weligeedii maysan jeclayn markii dambena aabbaha ayay guursatay magaaladana way iga guurtay hadda waxaan maqlay in hooyada iyo aabbaha labaduba dhinteen adigana markii aan ku arkay waxay hor yimid sawirkii hooyada runtii xasuusihii hore noloshayda ayaan dib ugu laabtay waxaan ogahay inaanad eedada daryeel fiican ku qabin waxaan hay hantiile waxaan doonayaa inaan ku kafaalo qaato kuuna noqdo aabba iyo hooyo qaatana waajibkii hooyada iyo aabbaha qaadan lahaayeen ee Allah u naxariistay ay ka dhinteen iraac wakaali aniga guriga igula noolow waan hubaa inaanad eedada ahayn qofna aad naxariis iyo daryeel ku qabtee iyana aad ayay u ururtay waxay tidhi eedaday kama tegi karayo si kastoo aad ii barido waayo waa eedaday way soo kaxaysay mana odhan karayo waxaan raacayaa ninkii aan dariiqa ku bartay tan iyada ayay xataa qalbi jab iyo abaalka dhac ku tahay laakiin aan fikiro waxaan hayaa arrin kale oo laga yaabo inay labadeennaba xidhiidhkeenna xoojin karto anna aan mar kasta kuu iman karo haddii aad arrintaas samayso waxaa jira wiil yar oo dariiqa ku nool sidoodoo kale rajay iyo agoon labadaba ah cid caawisana aan haynin wiilkaa yar kafaalo qaado gurigaaga gee anna mar kasta isaga ayaan soo booqanaya oo waan ku iman doonaa ninkana sidaas ayay isku afkarteen wax yar kadib markay go'aanka isla qaateenna way ka tagtay dariiqa iyadoo maraysa oo socota ayaa shil dhacay baabuur ayaa jiray bilan waxaana soo gaadhay dhaawac weyn oo nolosheeda oo dhan khalkhal geliyey waxaana loola cararay dhakhtarka halkaas oo hadda xaaladeeda lagula tacaalayo eedadeed ayaa u timi aad ayay uga murugootay in inanteedu ay hadda tahay dhaawac amba bukaan sariiryaala muddo dhakhtarka markay ku jirtay ayaa la soo saaray iyadoo aan lugaheeda ku socon karaynin eedadeed ayaana daryeeli jirtay sidoo kalena waxaa soo booqday ninkii ay suuqa isugu barteen aad ayuu xaaladeeda uga warhayn jiray waxay ka wada hadli jireen bal sida mar uun loo daweyn karo eedadeedna hadda waxay u ogolaatay inay xayawaanadii ay jecleed oo dhan ay soo kaxaysato oo ay guriga ku haysan karto inkasta oo aysan lugaheeda isku taagi karin maalin kale ayaa dhakhtar ay la ballansanayeen u yimid waanu baadhay balse waxuu ku yidhi waan ka xumahay idima sheegi karo war wanaagsan waxay u badan tahay inaysan nolosheeda oo dhan mar dambe lugaheeda isku taagi karin bilan eedadeedna way murugootay kadibna way miyir beeshay oo dhulka ayayba ku dhacday markii ay warka xun maqashay bilan ayaa maqashay oohinta eedadeed iyana way ooyday oo way murugootay dhammaan deegaanka ay ku nooleed oo dhan ayaa laga murugooday markii la maqlay warka aan wanaagsanayn iyo shilka naxadinta leh ee inantii yarada ee qalbiga wanaagsaneed ee bilan ay gashay
dhammaantood dadka ayaa ka murugooday nolosheeda balse iyadu marna isma dhiibin waxay dadka inta badan kala hadli jirtay ciyaartii aabaheed la ciyaari jirtay maalin dambe waxaa soo booqday ninkii ay taqaanay iyo wiilkii yaraa ay suuqa ku aragtay oo la kafaalo qaatay oo hadda nolol wanaagsan ku nool iyana si ba'an ayay ugu faraxday baxsan idadeedna runtii waa soo dhaweysay waxayna maalin kasta guriga ugu iman jirtay iyadoo daryeesha waxaana ku ballamisay hablihii u shaqayn jiray inay si baan u daryeelaan maalintii dambana waxay ku tidhi hadda laga bilaabo waxaan kula ciyaari karaa ciyaarihii aad la ciyaari jirtay aabbaha iyo saaxiibada ee aad noloshaadu dhan ku riyoonaysay guriga ayaynu ku wada ciyaari karnaa ninkii ay suuqa ku baratina wuxuu u tagay dhakhtar caan ah oo dadka lugaha ka burburay kun caana wuxuuna ka dalbaday inuu inanta yar daaweeyo laakiin dhakhtarku wuxuu u sheegay inay isdileen eedadeed baxsan lacagna ay isku leeyihiin uusan arki karin balse muddo kadib wuxuu ku qasbay inuu baxsan daweeyo maalmo kadibna dhakhtarkii ayaa baxsan loo keenay wuuna eegay wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa inay nolosheeda rajo leeday laakiin daaweyn dheer ayay u baahan tahay ee halkan kaga tega way kaga tegeen qarashkii ku baxayna waxaa qaatay buraale oo ahaa ninkay suuqa iska barteen maalmo kadibna bilan waxay eedadeed u soo dirtay warqado ay u soo qori jirtay warqada tan waa tu ka duwan kuwii hore ugu soo qortay oo qalbi taabasho leh waxay ku bilowday idda waan ku salaamayaa waxaanan kaaga mahadnaqayaa waxyaabihii aad nolosheeda ii qabatay oo dhan warqadan maanta kuu soo qorayana waxaan kugu sheegayaa war wanaagsan iddo waxay u badan tahay inaan lugahayga isticmaali karo maalinba maalinta ka dambaysa ayaan ka soo raynayaa waxayna u muuqataa inaan ka maarmi doono qoryihii aan ku boodi jiray maalin aan fogeynna waxaan rajaynaya inaan lugahayga ku socdo noloshaydana aan keliday dabaran karo aad ayaad idda u mahadsan tahay wixii aad noloshayday tartay oo dhan hadeertadanna waxaaban awoodayaa inaan istaago idda mahadsanid maalmo kadibna way socotay oo lugaheeda ayay bilan isku taagtay sheekada tan carruurey waxaad ka baratay daryeelka iyo ixtiraamka ay naga mudan yihiin carruurta iyagoo da'yar ku jira waalidiintooda waaya haddii aad garanayso oo asxaabtaada ka mid yahay ama ehelkaaga uu ka mid yahay ilmo yar oo isagoo da'da carruurnimada ku jira waalidiintii waayey amba mid ka mida waalidkii dhintay wuxuu nolosheenna oo dhan inooga baahan yahay ixtiraam iyo daryeel iyo hamuugaanin intaynu ku kulmayno sheekatan oo kalena toddobaadka soo socda waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo adiyo ehelkaagaba waxaan ku rajaynayaa waqti wanaagsan